بسم الله وكفى. السلام الله عليكم مدن يال إيه مروين دع لذا أدون كمال كستو أتك جوكتان وحان إذن الله ناي قلب ونأكسن صبح ونأكسن سكستو أد نوم مغليسان سكستو أد إنو دا ونأيسان وجوك تعولوس يا ساوثن ميديا كوبريشن أو إذي سينا يا وركي وقدم بيي ملتريغا يا نغو فلانقين دونا محاينو كبران كرينا هذا الكي أما قد بدي شريف حسن شيخ آدم أريكا إساقانا وحاوي قدكا إياه فوري دونا ددوينها أراك تدو دا إياه نسي دين دونا أولريدي قدكوا وفري ولا ليال هريبان أشاكني حدا نوانا كو علين دونا أبان دولها عيدا مادا دانا أروك أفراد أفردية بلي دوغلي جمهورية دبركيسان مايلان مالينتي شلاي أحايد شرقول أياه لقودي لقاري هرينا وان أشاقنا وحان أشاقنا كابتن محمد إساق يا كابتن عبد الله لا يسكو داي مرر بدن إن لدلو بوسكو دا سيلوغا قاتو وحان عدينا إن لغسو مقايا هاي سيكستو محكمة دا أي وغا قوليستين قوليها جيني قار يا ماركي سي حسن جامعي يتيم كاسي يسكو سو ودا دوب مالين تي شلايا هاين كابتن محمد إساق باندولها عيدا مدا دنب أو كسو بحي مقالة مقدشو وحانو مالينا يا وركان إساقا معني إذا عضاها إن بدن إذن مشاقان عيابها قده كتشرة مركا دادكينو أي دمانا يان سراكي شيني عيدا مدينة للاين يو والا قريا لكن أنقو حانو هالكان أتاقنا إنان بنان كسود ابنو أبان دولا عيدا مدى دنب بلي الدوغلي قبل كشبه الله هو سيئة جمهورية بركيسان ميلان مالين تي شلاي أحايد قواري قاشامن إساقو وطا معني آد أي أتيرا بدايهين وحايكا صبحين مقالة مقدشو waxay ku sii jeedeen garoonka bilidoogle markii ay marayeen inta u dhaxaysa garas bandiire iyo walaweyn ama daafeed markii ay marayeen oo ah waliba halka loo yaqaano tabeelaha maama caliyow qofkii yaqaana dhulka uu yaqaana markii ay marayeen ayaa ma arkaysay lagu dhuftay oo miina dhulka loogu diyaariyay aan isweydiino hadaba yaa ku geeriyooday yaa ku dhaawacmay كابتن محمد إساق من نولي هاي مسوا أودنتي إنان أغانان أباهانا كابتن محمد إساق إلهي وأكبت بادي لكن ضد ولاليه ساء وعيدا أي وضيهين وإساقو تليا أي هاي أيا ماشا سكوغو أي قارنا ويكون داو عمين وحا ماشا سكوغي ريو دي أفر أسكري وعيدا مضى كمان دوست الدنب أيا كوغي ريو دي مينا داسي سيدو كالانا وحاكو داو عمين qaar kale kuwa geeriyooday ee waxyeeloobay waxaa kamid ah gabad askariyad ahayd ayaa kamid ahayd askartii meeshaasi ku geeriyootay hadaba aan isweydiinno marka ma waxaa la oran karaa xarakatul al-shabaab ayaa qaraxyadan ka dambeysay miyaan dhihi karnaa maya waxaa ka dambeeyay reer galmudugga la dagaalsan iyo jiniqaarka garowga ka soo jeeda oo la dagaalsan macnii saraakiisha iyo ciidamada mayga ah si shabeellada hoose ay u sii haystaan ayaan dhaweydna weeraro tuutihii turkiga intay u soo geliyeen ka soo geliyay galbeedka waqooyi galbeed ee bilidoogle ka soo geliyay ciidamadii laga keenay galguduud si loo baabi'iyo raggaasa ka dambeeyey oo iskuna dayay hadda koor kabtan maxamed isaaq in gurigiisa ay ku dilaan horeyna waan u sheegnay saraakiisha iyo ciidanka mayland si toos haddii loogu tegi waayo si dadban in lagu laynayo lagu ugaarsan doono furimaha dagaalka marka la gala dhabarka laga toogan doono horeyaan u sheegnay haddana tani waxay qayb ka tahay doraad kabtan maxamed iriisow taliyaha horinta saddexaad ee ururka danab afaraad ee bilidoogle gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakeysan ee mayland waa tii ma arkaysay lagu dilay carbiska markuu muqdisho ka soo dhaqaaqayay jiniqaar uu yidhi waxaan u baahannahay uu la hadlayo xajaar taliyaha bilayska gurmad degdega warmaba la dhaqaaqina adiga in lagu galaayo in kale haddaadan ogeyn sideed ku ogaatay jiniqaarow isagaa ka dambeeyey qorshe laysla ogyahay bayna ahayd shabeellada hoosena guutadan fadhida afgooye ilaa iyo walaweyn waa xasan jaamici baa hogaaminaya waxaana ma arkaysee taliya urureedyadu ay wada yihiin dhammaantood reer galmudug wayna ka soo horjeedaan sarkaal ama ciidan maay ah in uu ka soo nuxsado shabeellada hoose waana wax laysla ogyahay oo aan la inkiri karin sidaa daraaddeed waxay oran doonaan shabaab baa ka dambeeyey maya
شباب كما أوسن دنبين ما بقى أيسن شيئا هذي شيطان حتى قرا حاسي شباب كما أوسن دنبين محا بابورو قصاري محا بابورو قبتي إنا نوجانا أباهنا ما شاسي وحاكو قبتي ومعني لغو قرحيي لبا قاري لبا دا قاري اي قرحضي وحا اسكالها عيدا مدى الدنب كولاي اي اهايين تبالها لها ما معاليو مركي اي مريين قاريكي كوباد ايام اركي سيلا قرحيي حدنا وحير كدب قاريكي لبا دا لقرحيي اسكرتا اي معني عيدا ككالي ما شاس اي اي كوبابين حدبا ان اسوي دينو مرك كابتن محمد إسا سيديبو أبد بادي بد بادي الله إسكالي قابكو أبد بادي با وحي تاي كابتن كان جيني قارن ولا سعودا أغو كابتن محمد يريسو تليه هورينتا سدحات مركي اللي الدلايي عرب اسك معني لغو قرحينا يي جيني قارن ولا سعودي بابور كدنبو سارنا إساقا هاقاي وقرشان ليس لأغياي مركي مينادا إي لكعضي كابتن يريسو أغيريوضي كابتن معني إسماعيل أو جريودي واتن ماركي سي إسماعيل أو هراتي كولادي جيني قار أو جيبب كيسي باردي إساقو ميت كيسي بارانا ينا معني أي قابتين ماركي سي أسكرتا أي كودهين تاليا واسيدي ما انتنا أولا سعودي جيني قار تاليا عيدا مدى دانب نينك شرقولي كابتن عبدالله أي كابتن محمد إساق إيو كابتن بركولان ما انتنا أولا سعودي كولي يداسي لكن قيب تدبو كجري و اوغا مينادنا اساغا حقاي وين وضا شقايان اساغا ايو او دواء ايو ماركيس حسن جامعي ايو لابا افلا ايو قولياهان ماركيس معني ايمان المان ايو هلع ايو جامع فروح ايو لما انتو دواء وضا شقايان كابتن محمد اساغ مركا الهي با كبت بادي الهي امر كيسي بابور مركا مقدش كسو دقاق عين غاريغا هراء اللي ان اباندولي عيدم كواي غاريغا هراء ايو فولاي جيني قار مركا وحو اركايي كابتن محمد إساق أو معنية غاريغ هورا فولايو أركعي غاريغ هورا لغو أغا مرك موجدة غاريغ هورا لغو أغا إلهي باك سوويعيي مرك إلا دقاقايي يودن لو جيدين بو غاريغ كلا راعي غاريغ كوبادنا أنا هين كان لبادنا أنا هين موقتا إسا عدادو هدهي وحكر دي منتاي معنية عدنا كومد ديلي كرتو سيكستو اللي سوكو كادايا إن معنية لغو خارجيو إلهي أمر كيسي gaarigii koobaad la qirxiyay fiiri kan labaadna waa lagu dhuftey si lacal kan koobaad haduu san saarnayn kan labaad buu saaran yahay loo laayo waana tan askarta iyo ciidamadaba ee saraakiisha kale ay ku geeriyoodeen gaariga koobaad iyo gaariga labaad oo ay ku jirto waliba gabadh askariyada dhaawacyana macnii laga dhaxlay isku soo oo wada duub jini qaar سيدي محمد يريسو درات او اولا سعودي او ميددك او باراني تب تاسو هدنا معني قيبت الدنب او معني كولان يدو او كسارنا واتليها و ارك الدنب ابل الدوغلي سؤالا نسوي دينا مرك جيني قار اساقو غاري جيسو ما قرح ميا مينا دا مرول بمعني افكور كليه كا قرح دا ميا سراكيش ما ايقا بابور تسارن كليه قرحان ميا كواسا معني قرحة كواسا سوجي تامية سيدا مجنت اللي شيقا يضيور لها معني مركا يسان قلب قارا يسان كوحدنين بولاها بورا مركا يسو دوادان سو نوغا اوكالي معني قرح يدا إذا مضى أرر كالدنب مركي سراكيشا مايقا اي لسعودان كليا لقرح يابيا جيني قار او تليا إذا مضى الدنب اويل كرير قرو ونه معني إساقو بابور تيسو قرح ما قاران ميا كرو يدانو إسلا سعودا مروالبا meeshaasi aayad baa ugu sugnatay dadka ka soo jeeda jamhuuriyadda barakeysan ee Maryland ciidamadooda iyo saraakiishooda shacab mucaarad iyo muhaafid waxay sheegtaanba geerida ma arkayse waaranka u go'an ee toogashada ku wada xukuman walaalayaal kabtan maxamed isaa waa uu badbaaday waa uu nool yahay waa mishinkii saddexaad uu ka badbaado marna gaarigiisii gurigiisii hortiisii ayaa bilooyin ka hor macnii ama bil iyo bar ka hor lagu qirxiyey maantana ma arkaysee shalayna tabeelihii macalin waxaan dhihi lahaa maamam caliyow ayaa lagu qirxiyey ilaahay baa ka badbaadiyey jini qaarna uu la socday isagaa hagaayey gaariga koobaad uu saarnaa buu lahaa xasan jaamici iyo laba afle iyo t
تيم كاسو دن يا ليبان مدحويني ويس السعودين اسكو سو ودا دو ماشي عسكر با كدمتي قارنا وي كو داوعمين بلي دوغلنا كابتن محمد اساق نبدو كو غاري اسغا عيدمديسو جيني قارنا ما انت و لا جوغا اسغانا كدنبيي سومااليدو وا اني سيداسي اوغاتا واخ قرانيما ليرادو اني سن جيرين او ماشان ciidamada xataa lagu ugaarsanayo ma arkaysay dadka Mailand u dhashay saraakiishooda iyo ciidamadooda intaas ogaatay ma maqashan idaacad idin sheegaysa waxaas idaacad idin dhahaysa war abaanduulihii ciidamada danab ayaa macnaa qarax la beegsaday tabeelaha maamo Aliyow oo ku yaala walaweyn iyo garas bandiire ama warmaxan inta u dhaxayso ku yaala idaacad ku sheegaysa ma aragtay ma sugeysid mana sugi doontid say kuugu sheegaysaa in lagu baabiiyo lagu afjaro raali bay ka wada yihiin mastarada idaacadaha macnihii haysta oo maantay kursiga Soomaaliya taariikh 1906 isku bedbedelaya qodobkaasi haddaynu fahamnay waxaan rabnaa inaan fahamno haddana maxaa ka dhalan kara maxaan ka fahmi karnaa qodobadii Shariif Xasan Sheikh Aden magaalada Kismaayo uu ka jeediyay si hadii loo fiiriyo annagu haddaanu nahay warbaahinta Southern Media iyo tiimka jugta culus si taxaddar leh ayaanu u eegaynaa ishana aan ula raacaynaa walow Shariif Xasan cid uu matalaa aanu jirin macnihii walow uu doonayo kursi keliya inuu ku gaaro iyo lacag inuu ka sameeyo keliya uu doonayo hadallada maanta uu leeyahay mar horaa looga baahnaa Shariifka laakiin haddana wax kasta oo Maxamed Cabdullaahi farmaajo dhabar jabinaya oo dhabar jab ku ah annagu waan taageeraynaa yahuud xataa maahane 20,000 oo shaydaan haddii Maxamed Cabdullaahi farmaajo ay dhabar jabinayaan annagu gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa albaabadeena waan u furaynaa laakiin haddana ma inkiri karayno Shariif Xasan Sheikh Aden weeraha uu leeyahay kow in mar aan dhaweyn looga baahnaa inuu mar hore sheegay in loo baahnaa waagii baydhabo uu joogay afkiisa inuu furto la doonayay 9 bilood macnihii madaxweyne Mukhtar Robo oo xiran inuu aamusnaado inaan loo baahnayn loo baahnaa waqtigaasi inuu ka dhawaajo yiraahdo Mukhtar Robo qalad buu u xiran yahay laakiin hadda luqad siyaasadeed oo diblomaasiyadeed uu ku hadlay wuxuu yiri fiiri labo isku qasay wuxuu yiri wixii baydhabo ka dhacay xaraam bay ahayd buu yiri xasuuq iyo shirqool baa ka dhacay buu yiri wariyaha siyaasiga luuqadiisa fahma annaga qofka iyagu ma bahdilayno oo haddaanu nahay Mailand laakiin qofka jaranjarta doonaya dadka inuu ka dhigto de waanu sheegaynaa macnihiis hadalladiisaan fasiraynaa luuqadiisa maxay ahay luuqadiisa waxay ahayd maantay fiiri contradictory hadal macnihi isburinayaa nooga muuqday kow waa taageersanahay farmaajo inuu weeraro Shariif Xasan Sheikh Aden waanu taageersanahay taasi laakiin Shariifku wuxuu yiri baydhabo khalad baa lagu weeraray uu yiri madaxweyne farmaajo baydhabo markuu tagay ma raali garaynin uu yiri intuu xasuuqay ayuu ku digtay uu yiri war noocaas u dhigma hadal aan soo dhaweynayna waa laakiin hadalkaasi Shariifku waxa laga rabay magaalada baydhabo markuu joogay iyo markuu Kenya tagay ayaa laga rabay dal xor uu joogay wuxuu yiri ma arkayse waa in khalad baa dhacay buu yiri khaladka maanta inuu sheego oo macnihii niman Soomaali kale macnihii uu garabsanaayo inuu macnihii ku dhiirado oo xaniyiisu shalay isagoo dadkii saddex jooga uu banaanka soo dhigan waayo anagu waanu ka soo horjeednaa khaladkaasi mar hore inuu sheegay ahay islaanta iyo odayga wiilka iyo gabadha Mailand u dhalatay oo ma arkaysay macnihii shacabka ah ayaaba xaqdarada ka dhawaaqday waa habeenii maalin ka qaylinaysa Shariifkii oo dalkan 2 jeer gudoomiye baarlamaan u soo noqday dadkan matalayay oo ma arkayse madaxweynaan u ahay yiri 6 gobol kala gooyay 3 gobol madaxweynaan u ahay yiri annagu kama aynan sugeynin in ma arkayse macnihii inta uu aamusnaado taasi waa qodob waxaan u arki karnaa hadda hadalku hadlaayo maadaama howlka ay u buuxaan kuwii shalay uu la shaqeysan jiray iyaguna maafiyada ahaa unbuu ma arkayse sacab ka raadsanayaa oo macnihii magac uusan ugu matalin isagoo rayid ah daaqad uu siyaasadda ka soo galo inbuu doonaya midda kale Shariif Xasan inuu gatay dadka mayga ah
markii baydhabo uu ka tagaayo kursiga uu iibsaday muqtar robo in la gato inuu ogolaaday waxaa daliil u ah fiiri maamulka halal la shaqeeyo haddana mar wuxuu leeyahay ummada waa la xasuuqay waa la baabiyay mar isagaa ku dhahaya isla hadalkiisii khudbadda daqiiqadii u socotay muxuu yiri halal la shaqeeyo yiri afar sano hadday dhammaanaysaa laabaas taa maxay ka dhigan tahay lacagtiisuu qaatay shilimaadkiisuu jeebka gashtay marka sidaasi daraaddeed dhowrkii milyan uu qaatay ayuu xalaaltaysanayaa afarta sano uu ku xalaaltaynaya war ma yiri mise ma dhin ilaahay baan idinku dhaarinay shariifka maantay annagu walaalkeenna wey waan taageeraynaa haddii farmaajo uu dhabar jabinayo wax kasta oo xun farmaajaa ka xun wax kasta oo xun farmaajaa ka xun maanta laakiin su-aalaan isweydiino shariifka farmaajo ha weerare ma yiri baydhabo khaladaa lagu weeraray ha okay baydhabo khaladaa lagu weeraray ogolaanay ha lagu weeraro baydhabo khalad hadalkaasi goormeen ka sugaynay macnihii xaggeen kaga sugaynay ma isagoo dhex jooga kismaayo dhul nin mooryaana uu haysto mise waxaan ka sugaynay isagoo baydhabo jooga ama xitaa kenya jooga ama sacuudiga jooga ayaanu ka sugaynay inaan isweydiinaan u baahannahay meeshaasi sharaxaad inaan gelino shariif xasan waxaanu hadalkaasi aan ka sugaynay hiilada ah isagoo kenya jooga ama markii baydhabo isagoo jooga la dhahayay war ka bax inuu ku adkaysto waayo caruurtaada ayaad uga cararaysaa adiga dad dhan aada madaxweyne u tahay haddii lasoo weeraro oo la laynayo yaad uga tegaysaa waa inaad la dhimataa sida madaxweyne mukhtaar robow uu u qorshaystay dadkiisi inuu la dhinto uu la quuto oo macnihi la soo jeedo sidaasi baa lagaa rabay shariifow ma aadan samaynin laakiin after 10 months 10 bilood kadib maraad kismaayo timaaday oo garbahagu ay joogaan shariif stop iyo shariif xasan iyo tiimkii hore oo dhan oo aa soo wada shaqaysateen oo qaarkood gobolka shabeellaha hoose ciidamada guutooyinka dhibaataynaya wax ka soo dejiyey awoodda dawliga calanka buluuga qarannimada macnihii magacaasi isticmaalaya raggii adoo la jooga unbaad ma arkaysay haddana waxaad noo sheegtay in baydhabo qalad lagu weeraray haddaad noo sheegaysa waxaa tiri weliba wuxuu yidhi shariifku dadka xirxiran ee siyaasiyiinta waa in lasii daayaa xoriyadooda la siiyaa siyaasiyiintao dhan ha lasii daayo yidhi ha lasii daaya ma xuma laakiin adiga waxaa ku quseeya oo kula walaala haddaad ka naxaysid mukhtaar robo weeye mise maha macnii ma waa khaldanahay siyaasiyiintao dhan waa walaalihii soomaaliyeed ee la xidhay ee dulman laakiin farba fartay xigtaa lagu kabaa adiga mailan baa u dhalatay madaxweyne aa ka noqotay maxaad ma arkaysay aad u dhii weysay afkaaga aad u kari weysay mukhtaar robo waa in lasii daayaa ilaa ay hadda waa ka warwareegaysaa marka hadalkaas isaga aan u baahannahay laxan inaan saarno qofka ugu horeeyaan soo qabanaya qofkii doonaya inuu hadlo ma arkaysee shariif xasanna lacagtii uu qaatay inuu xalaaltaysanayo waxaa daliil u ah wuxuu yidhi maamulka ha layska dhaafuu yidhi maamulka ha layska daayo afarta sano ha dhammaysto waxaan xaaraantaa marna isagaa ku dhahaya xaaraan baa lagu weeraray marna isagaa ku dhahay waa xalaal oo macnihii halala shaqeeyo marka shariif dhankaan u dhignaba garan mayne e bal idinka ayaa falanqaynaya soomaaliye maxay doonayaan nimankaasi waxay doonayaan haddaan idiin sheegaya waxba qarin mayno waxay doonayaan inay kudlad dhisaan ugu yaraan ama optionkoodii koowaad hadda waxaa weeye garow 2 baa loo socdaa garowe garow 1 iyo garow 2 iyo garow 3 baa jiray garowey rabaan inay ka wada degaan nimankan aad u jeedaan garowe marka maxaa la rabaa in la sameeyo waxaa la rabaa madaxweyne in lagu dhawaaqaa la rabaa madaxweynahaasi ma madaxweyne sharciyo soomaaliyeed oo federaal baa lala rabaa maya waxaa lala doonayaa madaxweyne challenge lagula sameeyo maxamed cabdillaahi farmaajo doorashada inuusan ku darsan isaga iyo tiimkiisa murugo iyo macluul oo macnihii break lagula qabto si international community-ga ay usoo dhex galaan hadhowdii gish iyo gash male sheekada ay noqoto oo adduunyada soo dhex gasho la yidhaahdo qorsho noocaasa qorshihii aanu ka doonaynay ambassador maxamed mursal sheikh markii mukhtaar robow la qabtay waa la igoodoomiyey uu yidhi oo aan dhahayna war baydhabo u guur hadhowdii caalamka kusoo dhex gale uu diiday qorsho noocaas bay nimankan wataan farmaajay diidan yihiin inuu wax ku darsado farmaajo way ku adag tahay inuu wax ku darsado caalamkii oo dhana haysta oo ku dhegan ilaa iyo UN-ka laakiin haddana nimankan waxay emphasize ku samaynayaan oo ay adkaynayaan in maxamed cabdillaahi farmaajo uusan wax ku darsan doorashada
isla markaasna madaxweynahaasi lagu dhawaaqi doono madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed farmaajo taagan ay ku dhawaaqi doonaan garowey kaga dhawaaqi doonaan markii ay ku dhawaaqaan waxa la dhigi doonaa markaasi dalkii laba madaxweynuhu yeeshay fowda dhacday international community oo bal hay'ad dalkii Soomaaliya soo gaar haddana kala dhaqaaqii markaasi kadib bay doonayaan doorashadii inay xaqiijiyaan waa macnay talaabo wanaagsan si hadii loo dhigo laakiin aan isweydiino maxay ku heshiiyeen macnay gash iyo gush ma laha geliyaan maxay ku heshiiyeen hadda hadhowdii marka sidii maxakiimtii miyay noqonaysaa oo macnay kuwii tunka badnaa inay kursiga qaataan haddana dadka mayga lagu dhibaateeyo siyaasadda hadda horta meesha ay u garaangarayso waa taas mayga Shariif Xasan baa meesha fadhiya Shariif Xasan ma adigu ku matala maya macnay dhiig digili mirifle iyo ma arkaysee jirkiisu waa macnay may waa maylan laakiin ma arkaysee jeebkiisu u shaqaysanaya ha hadhow madaxweynimaan rabaabuu kuu sheegaya hadda hadhowdii markuu madaxtinimada xataa uu macnihii janis u heli waayo wuu iibsanayaa kursiga ha macnihii anaa tanaasulay buu leeya wuu yaqaanaa sida loo yiraahdo marka macnihii dadka mayga ah qof macnihii maantay dadka macnihii tuugadaasi wax la qaybsanaysa na uguma jiro dowladda federaalka soomaaliyeedna macnihii waxba uguma jiro hal gabar baa joogta oo nadiifa la yiraahdo oo xildhibaanada oo kasoo jeeda mayland shabeelada hoose u dhalatay lixdanka kale oo dhan waa buunsho gabadhaasaa macnihi mukhtaar roobowna u doodaysa oo macnihi dadka maylandna u doodaysa maanta kismaayana runta iyo xaqa ka sheegaysa marka qofka ugu horreeya ayaan soo qaban doonaa doodu waan ballaarin doonaa haddii ilaahay u ka raali noqdo waxaan soo qabanayaa walaalka wata ee ma arkaysa ninka ugu karreeya Shariif Nuurow ayaan soo qaban doonaa Shariif oo wadaa joogtid gacmo furan kusoo dhowo Shariif Shariif walaalkay Shariif waxaan u malaynaa ma qabanayo waxaan u gudbayaa inaan soo qabto walaalka wata Cabdimajiid Aamiin Cabdimajiid soo dhow Cabdimajiid Cabdilmajiid soo dhow عبد المجيد كعم فرن السلام الله عليكم عبد المجيد عبد المجيد واو كاغو اي شريف بان مركه لكو سو خيلين دونا شريف نور او نيكا وات دود وان قايب سنينا شريف نور او داجو تيتسودو شريف هو واد مشغول سنتايا وعن قبان سو قبان دونا مزمل ابو ايان سو قبان دونا مستر مزمل ابو ولا الكوت مزمل السلام الله عليكم مزمل وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مزمل لبا قضب ايا ماشي يالا سراكيشا امينه معني لو دغايو مايغا iyo macnihi Shariif Xasan Shiiqaadan qudbadiisa iyo kismaayo ragan isugu tagay adoo soo koobay aragtidaada hore u gal hadalkan isdaba dhig wallahi saayib aan waa maxsan tahay marka hore maadaama oo janiska isiisa laakiin ka fikir ahaan aan waxaan leeyahay meenidaas ina mayli annu oo lagu burburiyo oo ii sheegada nin walba oo ii sheegal masqaxadiis oo leeyahay wadana leedahay jinsiyada aan sheegatay jinsiga Soomaali baa tahay xaq aad leedahay dhacso nin walba masqaxadaas oo kasoo ku jiro aan ina ninkaas hoos loo dhigo oo la baabiyo si fiican marka aan saaxib waxaan soo koowayaa liano haddii oo jirto jinsiyada marka fiiri markaad tagtay meel walba aan ahaan wadan walba aad tagtay waxaa lagu qorayaa liano waxaa lagu leeyahay liano waxaad lahay jinsiyad Soomaaliya tahay marka iyadoo saas tahay adigoo Soomaalam sheeginayso meel walba aad tagto magacaad Soomaali wadato oo xadina lagu leeyahay xaqa aad leedahay oo waxba ka qaadin karin oo hoos lagu lao taas waxay keento garab la-aan walaal la-aan iyo meeshaas oo waxba aad naga aqoonsanayn oo jirin oo laga rabo mar walba inaa oo hoos lagu dhigo antaasaan ka dheelahaa Kismaayo
iyo Sharif Hassan hadalkiisa maxaa kaaga baxaya dadkaad u sheegi kartaa Idris oo soo qabanaya dadkiis iyo walaalihiis oo ku nool shabeellada hoos inaa sidii masqa ahaan loo qaato ayaa meesha u tag hor yacni meeshaas ma u tageen si oo ii sheegaada midnimo oo ii sheega la horumarin oo walaaltilamo isla jir gacan wada jir ayaa wax ku gooyaan eelnahay laakiin taas ma muuqato Shariif Xasan waxaa ogaanaysaa haddii usi oo geeg markaa masqaxa leeyahay oo fikirayo walaalkiis waa ogtahay mugtarrogow liannu muddo waxau ku jiraa yacni xabsigan muddo badan marka haddii oo isu Shariif oo maanta u muuqato jinsiyad soomaali oo un kusocod walaaltilamo kusocod walaalkiisa meesha oo kusoo saar lahay xaq isleeya oo wax u goobad lahaa laakiin waxaa muuqato inuu Shariif caqliga laga haysto oo isu naftirkiis la xukumaayo oo tallaabo oo ishee qaaday wax oo maanta walaamaan ruuxus waxba qaban karin oo ii sheeg meel aan meeshi loo diru aaday oo xukun oo ii sheegaday emirnu ku aaday an taasan hamisanaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay maarkaysay kaasi waxa waa Muzamil Abuu oo ka mid ah dhalinyarada jamhuuriyadda barakaysan ee Mailand miskaxdoodu xorowday aad baad u mahadsan tahay waxaan soo qabanayaa Maxamed Ingiriis ayaan soo qaban doonaa Mr. Maxamed Ingiriis haddii aad joogtid oo kusoo qabtay sidaa noo soo dalbatay gacmo furan kusoo dhowo baanu ku leenahay waqtigaagana qaado isla markaana qodobada aanu saarannahay waxaa weeye macnihii Kismaayo hadallada Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo weliba miinada loo dhigay ciidamada danab ee Kabtan Maxamed Isaaq la doonayay in lagu kharajiyo tabeelaha Maamul Aliyow ee u dhexeeya Daafeed ilaa iyo maarkayse Warmaxan wadabkaasaan eegi doonaa Shariif oo kusoo qabanaya mar saddexaad tookadan haddii aad qabsan weydid ciladdu waa xaggaaga sidaan rajaynayo Asalaamu Calaykum Calaykum Salaam عليكم السلام ما شاء الله سلام سايكي تمام داوود عشان الى سلامه سلام بعد برنامج جيف اسماعيل ما بيعرف اي معنى هي حانتي تعرف معنى برنامج ايد مهم انك على هذا الكاكس تبديكو halo barnaamijka wuxuu ku had may hayaan oo erin maanaa in shaqo hayo barmaajini bay doon madana ay qotul suqjeedi in is arri taariikh doorasho taariikh ay ka dhiri bay doon barnaamijka sabuu samaanaa taas erri eeda kama astin jireefka aan la maad meer hay dad tuus hiridina maanaa ayaa diyo yahay kulli ay lanka tirin ay aw Mansuur leeyo san umalayo yaadana kama asiin tan saddexaad kulli wali uur dhiiga jaray wana mashaayo korna aan horta maanaa barnaamij tiigay ku soo hadali eed iyo hanno waaye ma yamra faday heed barnaamij ka sii wadoy koonfurka beed kulli wali oo dibaate oo lagu jeesadana ku hadal yaa aan ka baaqan fadhiyaa mahadsan tahay laakiin ma dhihin macnihii doorasho taariikhiya ka dhacday farmaajo kaliya ma weerarin Shariifka geesta kalena wuxuu yiri maamulka lala shaqeeyo yiri marka ma dhihi karnaa macnihii baaqaasi waxaa laga sugayay mar hore baaqaasi mar hore 9 bilood ka hor inuu yiraahdo midda kale joogitaanka Ismaayil maay muu matalaya isaga maay maamad dirsaday dhibaato ma leh macnaha hadii uu seer macnaha lan ko madaxweynaha ayuu maamulka ay la shaqeynahay dhibaato ay ku soo maanaa mak haboon kulli adalku soo furmay waa inay waxay la shaqeeyay 4 sano dhima ay dhama astrayni maanaa kulli dantisa ka jar saga dantisi okay tani la okay
هذا ما صدته كاسي وحوا ماركس شريف وهذا ما تسي شريف شريف نورو دل يرد ما يلان يدرس عبدي أيان سوق بندونا إن شاء الله فكرة دان أروري دونا إن شاء الله يدرس هو ده جوكت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة idris ay meenadan jidka loo dhigay ciidamada iyo kismaayo iyo sharif ya qadka arko uu soo laalkay ingana galfa meenadan loo dhigay ciidamada bili dogle u socday iyo sharif ka hadalkiis ciidamada horta markii ku wadmay baaraga hayne markii ku wadmay hortaan oo kale laga raayay bay dhawrooga sidee kale may baaraga hayne inni oo nahay oo Mailand ini on air deh, sifat di air deh. Kalau lu kui lah, ini lagi segi ayo arah kah. Macam apa? Marco tiada kela, dan tangkala marco cari saking mai buat air ye, deh ada ku dige ya tu. Dan mampu ke air le segi yo, ye air liye, ye air tu ku dige kat kah. Iya. Hello. ku soo marqoon taasna may beerlay horta markii waqtiga hore lagu falay madama arday haddii riina may baan aragay taasi hadu waqtiga lagu baahnaay mee waqtiga lagu baahnaay waqti hore hayti saastarti hadda may balayeyha reer may leeno sawalan qabsadaana seen soodaana samana faaso aragay tana reer jublan aragay tana unuuna se ka soodaana سوالين سوالو ما ارنغانين رو مغالغا نات مغالغا نات بايرو داتي رو ودوينك ميلم مارا او لولا سارو ملا بيغا تيغو خفاد ميلم مارا لوايسني ودانك نعمة كتليدي ارده ده نعمة دي ودانك نوني حايسان بيروغي سنسيتي لوسكي وركاس ونان باين ديگرتي ودوين انشور ترنجي كي شوكو لكوانو سوالا هاي اما كنشلين ماهي تو بيرو غريل ليف ديالكيلو هاي sasartiya may buu wadad inay dhigo de jilbka dadan maraa inta shaabki meel maro waysan magaaladeena fandi kuma yoo tadala inaan oo somme myland inay on iska talata oo na warbarsha mustaqbal shak fikirta ya baagan tirila hayaana waxa tan shaqeeyo ay la shaqeeyo ay hatta ma tiigan laana gaba aad baad u mahadsantahay markaysa فكرت هذا نظيف كا سيدة قيمة هي قاية له والسلام عليكم إن شاء الله أوكي أفكا حيقان سوقة بني نور ساقان سوقة بندون إن شاء الله نورو سوبوت نور أيا سوبويني إن شاء الله نور هي كسع هي أركت هذا كبوت waxaan tahay waan ku booday aragtideed insha Allah en horta aad baan u raadinayna maalin uu aan kula hadlo en ustaadadaano kale ma sha Allah ma waxaan islaahay waxa tahay qof oo nisheed badan inta qad soo gashay ma sha Allah en hadan ku bilaabo en qaraxida bal dowle en sheefta sharta yaanta ma way socota en ayadoo idinkii ay daatay la ii tigla en hadana in looga daro qarax iyo wax la mid ah waan dareemi karnaa en bal dowlad waligeed qarax kama yeeshan dhici jirin laakiin maalmaha dad wax ku soo celceliyay waxa aniga aan dareemi karaa adigana dareemi kartid waa qof walba aqli lana dareemi karo waa en taasi jawaabteedu waxa laga rabaa dhagaas aan laga rabaa iyo inaga en baan ee يمكن ان جو خلاص الو بدل بدل هاي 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 ها سيفي ها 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 ها
taayare Shariif. Shariif waa nin u dhashay Koonfur Galbeed. Haduu qaldan yahay, haduu sax yahayba, wuxuu u dhashay Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay kuma amaan Shariif arrimaha militariga, militariga shaqada anuu soo qabtay ma dhihi karin. Laakiin markaan ka hadalno dagaalka siyaasadda, laakiin isweydiinta badanaa waxay tahay xabuu ugu tagay haddana meel qofaan uga moosan tegin, laakiin sabartiisa ay ahayd. Waxaa la yidhi baan aan usbucod ahayn aqalkiisa boobaa leh. Run ahaantii ragga asaga la shaqaynayay iyo dadka asaga la shaqaynayay siday u wada shaqaynayeen, hadday u wada shaqayn lahaayeen waxaan aaminsanahay Shariif inuu meel tagi lahaa asagan. Laakiin marka hore asaas qayaanay naftiisoo qayaanay, cid ma eedi karo, cid u eedaayana ma jirto. Waxaa la yidhi fallaarka ugu taagan galgalasho ma lahaana siibiday leedahay. Reer Koonfur Galbeed, fillaartan way nagu taagan tahay, inaan ka gelgelana maahan inaan iska siibna leenahay. Seen iskaga siibaynaa waa mar. Waxaan iskaga siibaynaa inaan juhdi sameyno. Siyaasi ma lihin, xaqiiqda hadda ku sheegaya, siyaasi ma lihin aniga. Siyaasiga aan leenahay Shariif uu ahaa, Shariifna uu ka dhex baxay. Hal siyaasi aan lahayn dhanka siyaasadda, marka la yidhaahdo dhankii asaga ujeestay ujeesan jirtay, asagana uu ka dhex baxay. Waxay ka dambeeyay Koonfur Galbeed ama Mailan, wax siyaasi oo matalayo fella Soomaali fadiya ma jirto. Haddaan ku sheegaa marka kulle, insha allah waxaan idinka rajaynayaa dadaalka idinka wadaan meeshiina kasii wada kulle, ducadaan idinla garab taaganahay. Waxaa laala wixii kaloon tan insha allah kulle waan rajaynaynaa inaan qeyb aan ka geysano. Hadday fikrad ahaan lahayd iyo hadday tala ahaan lahayd, wax walbo dhaqan dhaqaale iyo fikrad diyaaran idinla nahay insha allah. Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa waa Nuur Isaaq, ayuu ahaa dhalinyarada jamhuuriyadda barakeysan ee Mailand. Bal Maxamed Ingiriis inaan mar siiyey baan u malaynayaa. Waxaan soo qaban doonaa walaalkaasi, ayaan soo qaban doonaa walaal. Isku day in maarkayse aad Maxamed Ingiriis soomaadan hadlin, inaad hadashaan u malaynaya walaalyaal. Isku soo wada dub. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka soo baxay ciidamo uu hoggaaminayo abbaanduulaha ciidamada ururka danab Bilidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mailand. Markuu soo dhaqaaqay taliyaha, waxaa la socday jiniqaar taliyaha ururka. Markuu soo dhaqaaqay, markuu marayo warmaxan iyo inta u dhexaysa daafeed, halka loo yaqaano tabeelaha Maama Caliyow, miina ayaa loo dhigay. Gaarigii koowaad waa u qarxay, kan labaad waa u qarxay, waxaana halkaasi ku geeriyooday askar afar gaaraysa, qaarna way ku dhaawacmeen. Gabar baa ku jirtay Kabtan Maxamed Isaaq, ilaahay baa ka saaray. Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo tiimkiisu Kismaayey joogaan. Aad buu u weeraray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo tiimkiisu iyo dowladdiisu, waa uu ku mahadsan yahay. Laakiin ma arkaysa Shariif Xasan Sheikh Aadan macnihii rabitaan shacabkiisu ay doonayaan inuu ku siyaasad yahay Kismaayo kuma joogo. Kismaayo waxaa ka taliya nin dhulkaasi boobay oo Itoobiya ka yimaaday oo Axmed Madoobe la yidhaahdo, oo awalna saddexda gobol uu u jaray Shariifka nafsadiisii. Marka sidaasi daraaddeed waxayna doonayaan geesta kale in maarkayse macnihii madaxweyne garow ay u wada duulaan, ay ka dhisaan madaxweynahaasi Soomaaliya ay leedahay, si dunida ay usoo dhex gasho markaasi gish iyo gash markay gaadho. Waan soo dhaweynaynaa annaga wax kastoo lagu macnihii dhabar jabinayo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya. Marka barnaamijkeeni halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Aanu jecelnahay intaas inaan idinla wadaagno. Warar kaloo soo kordhana, warar badan baa jira, dib ayaanu maarkaysa iyaguna idin kula wadaagi doonaa. Haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday Koonfurta Soomaaliya iyo tiimka jugta culus oo wada jira. Marka camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, kulankan kulanka xiga koor, haddiina la kala qaatana ballantanada waxa weeye inaan ku kulanno xawdka Nabi Maxamed ciidama leh Jannatul Firdaws.